laab jeexa laab dilaaca laab ololka qofba si ayuu u garanayaa waa dib u soo naqadka acidka caloosha caloosha iyo hunguriga waxaa u dhexeeya muruq yar oo loo yaqaano lower esophageal sphincter sida caadiga ah muruqaasi wuu xirmaa marka cuntada ay gudubta caloosha haddii uu muruqaasi dabco ama uu xirmi waayo waxaa dhacda in ashtida caloosha ay dib ugu soo laabato hunguriga hadday soo laabato ashtida caloosha qofku wuxuu dareemayaa laabjeex ayuu dareemayaa caloosha waxay leedahay unugyad difaaca oo ka difaaca ashidka caloosha balse tubada hunguriga ama esophaguska ma lahan in unugyadaas oo ka difaaca ashtida sidaas daraaddeeda qofka markuu dareemo laabjeex waxay ka turjumaysaa aashitada caloosha in ay gubayso tubada hunguriga okay maxaa sababa laabjeexa waxa ugu badan ee sababa waa eernowa eernadu waa in xubin ka mid ee jirka ee booskeeda ka soo baxdo ay boos kale aado qaybta kore caloosha iyo inta ugu dhexeysa caloosha iyo tubada hunguriga qaada ayaa sare u baxayo waxay ka sare marayaan muruqa u dhexeeyo saableyda iyo ubacda ee loo yaqaano diafragmka haddii ay ka sare maraan waxaa dhacaysa in aashitada caloosha ee dib ay ugu soo laabato in tubada hunguriga qaado oo qofka uu dareemo laabjeex waxaa kaloo keena buurnida uurka cunista cuntooyinka aada u culus ama cuntada markaa cuntid kadib inaad la seexatid ama dadka aan cuntada si wacan u calaalinin sidoo kale waxaa keena cuntooyinka ay basbaaska ku badan yihiin jokoleedka toonta kafeyga sidoo kale waxaa keena sigaarka iyo daawooyinka qaar sida asbriinka waa maxay calaamadaha lagu garto markay laabjeexa calaamadaha intuu badan waxay yimaadaan qofka markuu cuntada cuno kadib ayay yimaadaan waxaana ka mid ah daac qurun laqanyo qofka markuu cuntada cuno kadib xanuun inuu dareemo hingaa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah qofka laqida inay ku adkaato iyo laabta oo xanuunto qofka markuu cuntada cuno ama uu seexdo waxaan rabaa in aan idinla wadaago siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid waa inaad isticmaashaa biyaha baradhada laga miiray waa anti acid waay acidka caloosha soo deysa ayay hoos u dhigaysaa marka waxaa cabaysaa intaadan cuntada cunin ka hor ayaa cabaysaa 3 jeer maalintii sidoo kale waa inaad isticmaashaa biyaha briiska laga miiray 1 liter oo biyaha ayaa waxaa ku dareysaa 150 gram oo briis ayaa ku dareysaa dabkaa saareysaa marka briiska biyaha ka milmay ayaa cabaysaa sidoo kale waxaa isticmaalaysaa sanjabiisha qoyan waxay la dagaalamtaa jeermiska sidoo kale waxay isku dheelitirtaa dheefshiidka waxaa kaloo isticmaashaa biyo diiran iyo malab koob biyaha ayaa waxaa ku dareysaa 2 kaando ee malab ayaa ku dareysaa waa cabaysaa sidoo kale biyaha diiran caadi ahaan aad ayay kugu wanaagsan yihiin wuxuu isku dheelitirtaa dheefshiidka sidoo kale temperature-ka jirkani aad ayay isugu dheelitirtaa haddaba haddii aad tahay bukaan la ildaran laabjeexa waa inaad qaadataa talooyinkan waa inaad ka fogaataa hilibkaas maxaayle waxay leeyihiin brotein iyo fat badan ayay leeyihiin si loo burburiyo waxay u baahan yihiin marka aashid badan in la soo deeyo ayay u baahan yihiin hilibkaas waxaa ku bedeleysaa hilibka cad ayaa ku bedeleysaa sida kaluunka iyo digaagga digaagga wuxuu leeyahay maqaar yar oo dusha ka saaran intaada marka karin ka hor ayaa ka fiiqaysaa maxaayle dufuun fara badan ayay leeyahay cun cunto fudud dhowr jeer maalintii halka aad ka cuni lahayd 2 ama 3 cunto oo aada culus maxaayle cuntada culus mar walba aad ayay ugu wanaagsan tahay dheefshiidka aqoonso oo ka fogow cunooyinka iyo cabitaanada kugu kicin kara laabjeexa sidoo kale waa inaad iska yareysaa soo jeedka badan ee habeenkii waa inaad ka fogaataa sigaarka iyo cuntooyinka dufunka leh ama cuntooyinka la shiilay cad biyo badan ugu yaraan 3 liter maalintii sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa cabitaanada ay ku jiraan citric acid sida limoonka iyo oranjada waxaa kaloo iska ilaalisaa cabitaanada acidka leh samee qodobadan xilliyada aad seecanaysid isticmaal barkin dheer okay iyo isan noqonin barkin aad u dheer oo caloosha breshure saadayso jooji cuntada 2 saac ka hor inta aadan seexanin ha xiranin dharkaaga dhegan caloosha maxayle acidka caloosha ayay dib u soo celinaysaa